shirkadaha sahal al khayr iyo skylight oo ah shirkada qaada alaabooyinka xamuulka ee loo yaqaan cargo-ga isla markaasna gaarsiiya dunida daafaheeda ayaa soo kordhiyay adeeg cusub oo cargo ah adeegan oo noqonaya mid diyaaradeed una kicitami doona magaalooyinka muqdisho hargeysa iyo boosaaso ayaa maanta ka shaaciyay magaalada dubai waxaana diyaaradan cusubi ka kici doontaa magaalada shaariqa ee waddankan isutaga imaaraadka carabta shirkadahan oo iyagu fududayn doona adeegan ayaa sheegay inay macaamiishooda ugu adeegi doonaan habka ugu sarreeya kan loogu adeego macmiilka waxaana madasha ka hadlay maamulka shirkadaha sahal al khayr iyo skylight waxaana yidhaahdeen sida tan shirkadaha cargo-ga ee skylight iyo sahal al khayr waxa aanu idinku bishaareynaynaa inaanu furnay dayaarad cusub oo cargo-ga oo magaalada shaarika ka duuli doonta tegni doonta somaliland caasimada hargeysa iyo soomaaliya muqdisho gobolada kale ee puntland marka dambe aanu kusoo dari doono ayaanu dadweynaha ugu bishaareynaynaa si dhaqso ah oo ay toddoba cisho kabacdina waanu u bilaabaynaa waxaanu idinka codsanaynaa inaad arrintaas la socotaan oo si weyn oola shaqaysaan waa mahadsantihiin halkana waxaa ila fadhiya maamulayaashii kale ee diyaarada oo aan iyagana ku wareejin doono waa mahadsan sida uu sheegay maamulaha maaragtay waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala annagoo ah shirkadaha sahal al khayr iyo skylight inaan dhowaan bilaabno diyaarad cargo ah kana bixi doonta magaalada shaariqa tegni doonta somaliland hargeysa iyo muqdisho usbuuc kadib insha allahu tacaala kadibna waxay rajaynaynaa inaan ku darno puntland hadduu alla idmo waxaan dadweynaha iyo ganacsatada ugu soo bandhigaynaa shirkadaas service fiican iyo howl wanaagsan insha allahu tacaala waxaana rajaynaynaa maaragtay ganacsatada iyo maaragtay dadka kale oo maaragtay xiriirka nala leh inay gacan nagu siiyaan arrintaas waxaana siinaa service fiican aada u qurux badan aan sameynaa insha allahu tacaala sahal al khayr iyo skylight haddaanu nahay oo u shaqayn jiray markii horeba cargo-ga shaxanaan ku shaqayn jiray magaalada dubai waxaanu dadweynaha ugu bashaaraynaynaa soomaaliya iyo somalilandba inaanu furnay diyaarad cargo-ga oo u shaqayn doonto haddii ilaahay idmo sidii si ka wanaagsan ooma ka bedelan siyaabihii hore cargo-ga looga shaqayn jiray khaasatan diyaaradaha taga soomaaliya oo aanu samayn doono haddii ilaahay idmo service ka duwan serfisyadii hore diyaaraddaasoo ka duuli doonta shaarja siina mari doonta hargeysa safarkeeda kuna dambayn doonta muqdisho ku dambayn doonta haddii ilaahay idmo usbuucyada soo socda waxaanu ku talagelaynaa haddii ilaahay idmo inaanu furno boosaaso gaalkacayo insha allahu haddii ilaahay idmo marka dadweynaha waxaan ugu bashaaraynaynaa inaanu samayn doono serfiskaas haddii ilaahay idmo oo hufan oo sharaf badan insha allahu oo aanu macmiisha tixgelin doono haddii ilaahay idmo waxaanu insha allahu bilaabaynaa 10-ka bisha ay haddii ilaahay idmo ayaanu duulimaadka ugu horeeya samaynaynaa waxaanay ka diyaaradda cusub ee aad soo fadhiisiiseen mudane maamule adeega ay u qabanayso bulshada muxuu yahay ma only cargo-ga oo keliya rarista mise xaggaana alaabaad ka keenaysaan oo aad ka soo qaadaysaan se xidhiirka intaa la-eg sidee baad isugu xidheen macaamiisha se maxaad ogeysiinaysaan macaamiisha waxaanu ogeysiinaynaa inaanu halkan uga qaadayno oo ay diyaaraddu shaarika ka duulayso oo wixii alaabahee cargo-yahay halkan uga baahan yihiin hay-adaha dawliga ah iyo dadweynaha iyo baycamishaka dhammaanba aanu uga adeegi doono xaggaasna wixii sea food hadday tahay amba kaluun ha ahaato amba aragoos ha ahaato amba hilib qalan ha ahaate e wixii xaggaa laga soo qaaday inaanu usoo qaadi doono iyadoo aan ahayn imaaraadka oo kudhan aanu keeni karno cumaan iyo meelaha kale ee ay doonayaan qaabka cargo-ga xamuulka dadka ganacsatada ee halkan wax ka rartaa cabasho fara badan baa ka jirta idinku maxaad wax ka bedelaysaan waxaanu wax ka bedelaynaa oo aanu dadka u sheegaynaa inaanu service toosa oo haddii ilaahay idhaahdo toddobii cishaba maalina oo aan istaagin inaanu samayno qiimo macquulana dadka aanu ka qaadno wuxoodana ammaanadooda aanu si wanaagsan ugu geyno hargeysa iyo xamar inu kalan tegaynaba haddii ay bunaan tahay iyo meelaha kaleba dadan cusub ayaa ka kici doonta magaalada shaarja waxaanay fadhiisan doontaa caasimada somalilan ee magaalada hargeysa iyo caasimada waddankaasi soomaaliya ee magaalada muqdisho shirkadan diyaaradaha casriga ah waxay iska kaashaday shirkadaha skylight iyo sahal al khayr cargo idris muuse yuusuf idris hallaasi wararka star tv magaalada dubai